baaqiyaataha wadaana kala socotay halkani waa ilaa STV waxyaabaha caa wa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah barnaamij xiisad badan oo idin ka diyaarinay ambasador maxamed xuseen awliyo barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan abaaraha wadankaasi Itoobiya iyo maalinta xuska sanadnimada qoomiyadda TPLF. أما حسن العسكري عبد الله قد بدأ ورك عويس نما إلى تي في أو دور كرونا وحاكم إذا dagaal dhex maray ciidamada qalabka sida ee xoreynta ogadeenya iyo kuwa gumeysiga Itoobiya ciidamada gumeysiga Itoobiya oo tacadiyo baaxad leh ka wada wadanka ogadeenya qoomiyadda koonsaha oo bilowday kacdoon ka dhan ah maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee STV haatan isagii oo dhameystiran wararkan naga soo gaaray wadanka Ugaadeenya ayaa sheegay in dagaal la lixaad leh ay toddobaadyadii ugu dambeeyay si xawli ah uga socdeen gobollada kala duwan ee wadanka Ugaadeenya dagaalada ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ugaadeenya iyo kuwa saamala luudka ah ee gumeysiga Itoobiya ku dhexmaraya gobollada wadanka Ugaadeenya ayaa waxa khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray ciidamada tariska naflacaariga ah ee gumeysiga Itoobiya kaga sugan gobollada dalka Ugaadeenya dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidamada gumeysiga Itoobiya dharbaaxooyinka kulul lagu dhuftay ee na soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay duleedka degmada deegaanka hadhaawe aan idhaahde ee halkaasi oo ciidamada gumeysiga Itoobiya iyo ciidamo ka tirsan jabhada wadaniga xoreynta Ugaadeenya ay isku faraasaareen dagaalkani oo sida warka aanu ku helay la isku noqnoqday ayaa ciidamada gumeysiga Itoobiya waxaa lagaga dilay 17 askari sidoo kalena waxaa lagaga dhaawacay tiro intaasi ka badan ciidamada geesiyiinta ee jabhada wadaniga xoreynta Ugaadeenya ayaa waxaa dagaalkaasi ay ku furteen hub iyo rasaas tiro badan waxaana sidoo kale ciidamada qalabka sida ay halkaasi kula wareegeen 4 ka mid ah adeega isgaarsiinta oo ay wateen ciidamada gumeysiga Itoobiya kuwaasi oo isugu jiray taleefannada gacanta iyo waliba qalabka taarka loo yaqaano ee ku wada xiriiraan qaybaha kala duwan ee ciidamadu sidoo kale dagaal isna ka dhacay duleedka degmada Danood ee gobolka Dollo ayaa waxaa ciidamada gumeysiga Itoobiya lagaga kharajiyay 6 askari waxaana lagaga dhaawacay askar kale oo tiro badan ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta Ugaadeenya ayaa sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen duleedka degmada Xamaro ciidamo ka tirsan kuwa gumeysiga Itoobiya oo halkaasi la sheegay in ay ka wadeen howlgal ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah ee deegaamadaasi ku dhaqan oo ay ka aruurinayeen waxa loo yaqaano gibirka degmada Xamaro wararkaanu ka helay ayaa sheegaya in 6 ka mid ah ciidamada gumeysiga Itoobiya qaybtooda loo yaqaano hawaarinta in dagaalkaasi ay ku nafwaayeen halka ilaa iyo 8 kalena ay ku dhaawacmeen howlgallada ciidamada geesiyiinta ah ee jabhada wadaniga xoreynta Ugaadeenya ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee gobollada dalkeenna ayaa waxa ay yihiin kuwa si xawli ah u socda waxaana sidoo kale warar ku sheegayaan in ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta Ugaadeenya ay weerar mir ah ku galeen bishan iyo inuu ku jiro 25-keedii xerada ama saldhigga magaalada Imay ay ku leeyihiin ciidamada gumeysiga Itoobiya balse lagama helin wax faahfaahin ah dagaalkaasi soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ugaadeenya ayaa sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen xerada airport-ka ee degmada Shilaabo halkaasi oo iyadana aan laga warheynin khasaaraha ka soo gaaray ciidamada taliska naflacaariga ah ee gumeysiga Itoobiya toddobaadyadii ugu dambeeyay ayay soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ugaadeenya ee naftooda u huray xoreynta wadanka Ugaadeenya waxa ay wadeen dagaal qorshaysan ah oo ay ciidamada gumeysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaano la beegsanayeen waxaana dagaaladaasi ay ka soo hoyeen
سوما تشيست ياشا عيدان كحرين توغادين يا غولا بلارن او شعب كاهير اوغادين يا اي كنا لون ايان ciidamada gumeysiga Itoobiya iyo Maleeshiyaadka waarinta ayaa markastay oo looga italhurado goobaha dagaalka waxa ay ku geyreen dadka rayidka ah ee birmageedada ah ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee wadanka ogaadeen yaa gaar ahaan goobaha ay ka dhacaan dagaalada lagu naafeeyo tacadiyada xadgudubka iyo waliba xasuuqii ugu dambeeyay ee ciidamada weeyaanuhu ay ka geysteen wadanka ogaadeen yaa waxa ay noo haya wariye askari Cabdullaahi wararka naga soo gaaray wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan xarunta dhexe jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa ka warbixiyay tacadiyada ugu dambeysay ee ciidamada gumeysiga Itoobiya u geysteen dadka shacabka kuwaas oo isugu jira dil xadhig jirdil iyo hanti bobo waxayna u dhaceen sida tan 22kii bisha 2016 degmada jigjiga ee xarunta gobolkaasi faafan waxaa lagu dilay duq waayeel ah oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariiste Siraaj Axmed Shiil 22kii bisha 2016 Addis Ababa xarunta gumeysiga Itoobiya gaar ahaan xaafada ay Soomaalidu ka degantahay waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ah kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Odawa Seraar Cabdullaahi Cookaashe حالي شاكول إيو عبد الله فارح روبلي سيدو كلام مغالادة أدي سببا وحا إسلامانين تاسي لغو ديلي لبسر غالو كشرقين جيري بانجي غردحي ودن كاسي إثوبية كواسي ولشيغي صلحاني لكا سوجيدين قومية دا أرومية مغالادة برقوضو كاترسن قوبل كاسي جرار وحا لغو حد حدايدات كلا حي عبد الله بدول عبد الله عمر حريد سعد الشيخ بشير حاجي إيو نمع الشيخ بشير حاجي labiyo labatankii bisha 2016 dhidinka oo degmada Awaare ee gobolkaasi jirar ka tirsan waxaa lagu xirxiray dadka kala ah Farax Gari Hassan iyo Maxamed Cabdi Jire oo labadoodaba aad loo jirdilay 22kii bisha 2016 Marsin oo degmada Qabri Dahre ee xarunta gobolkaasi qorraxay ka tirsan waxaa lagu xirxiray Geedi Farax Cabdi labiyo labatankii bisha 2016 degmada Imey Bari ee gobolkaasi Shabeelle waxaa lagu xiray Shukriya Matan iyo Cadey Ibrahim Baadiye isla 22kii bisha 2016 degmada Garbo ee gobolkaasi Nagab waxaa lagu xirxiray dadka kala Nuuriya Sheikh Umar Sareeda Sheikh Umar Arda Maxamed Budul Falxada Maxamed Budul Yuusuf Maxamed Wali Budul عبد فارح بدول نمع عبد سياره اقباد بشير بدري معلن اذن عبد فتاح شيخ طيب محمد حسين متان ايو انا عيديد محمد لغي مقالة في غيار لقصو ورمايا ايضان ان لغو حشرادة ربضان لونا قاده مقالة سي تشيكتيا جيالك كويا لا تدكا سيقار كميدو مقعيضو دون سو قارن هيا غوحي كريهين مركب الشكري نمع حسين حيب الشيخ عربة فاضومة علي أو حسن خليفة إيو خضر أحمد هو يكمي ذا تدكاسي لوقا ذا مغالا ذا سيجيكشيغا أيال شيغي إن إسلام مركيبا أي كورا شي مغالا ذا سيجيكشيغا مهسند أسكري عبدالله وراركان نغسو غاريا مغالا ذا قدينا وحا أي شيغيا إن أوفاشل ميسير أي سو أبابولين سراكيشا عيدان كا قميسيغا إتوبيا كغسوغان مغالا ذا قدي إيا حارون تا قبل كا شبيلي warku waxa uu sheegayaa in shirkani uu la doonayay in lagaga hadlo hawlgallo dhinaca amaanka ah oo laga fulin doono deegaamada ku xeeran dhul shidaaleedka wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan deegaanka cunadheere in gabi ahaanba odayaashu ay ka hor yimaadeen kadib markii lagu amray in ay keenaan maleeshiyaada horle oo ka qayb qaata sugidda amaanka deegaanka cunadheere sida warku uu sheegayo wax garadka magaalada Guday ayaa gabi ahaanba ku gacansayday qorshaha ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka ee lagu keenayo maleeshiyaada horle waxana ay sheegeen in aanay ku lug yeelan doonin dhaqdhaqaaqyada ay maamulka Itoobiya ku doonayaan in ay kula baxaan khayraadka iyo gaaska wadanka ogaadeen yaa shacabka magaalada Guday ayaa sheegay in aan waxba laga siinin shaqaalaha ka shaqeynaya ceelasha shidaalka ee deegaanka degmada Cunadheere waxana ay sheegeen in ay u baahan yihiin marka hore in la dhameeyo khilaafka ka taagan qaybsiga shaqaalaha ka shaqeynaya ceelasha shidaalka gaar ahaan shaqaalaha hoosaadka kuwaasi oo gabi ahaanba laga keenay dhulka sare ee Itoobiya aysan ku jirin wax reer ogaadeen yaa shacabka ogaadeen yaa ayaa guud ahaanba waxa uu ka soo horjeedaa
ورشها أي مامل كويانه كدون يان إن أي كوبان خيرات كدل كوجادين يا وحنا قيبها كردون إبلش دم مجالد جود كود قناع عرضة كم وشيان سدا يوسو هرشيدان فلكا أي مامل كويانه كدون يان إن أي كوبان كنا دعانا هنتدا يو خيرات كردون دل كنا هالك أدوار كاسي كلاس عطانينا وإليس تي في وراركا كا إيمانا يادين عا يدالك إيتوبيانا وحا إشيغيان إلا سوبت باذي يقار كم إذا عرورتيا يفضوبتين يمليش يدا قوم يدا مرلها اللو يقانو كواسي أوشان يوتبانكا بشي أبريل ويرر بلاران وايكي قيستين قوالكا قمبيلكو ديلي دادك بدان اللبا بقول إيو كنتون قفصيدو كرانا كو أفضوبتي بقول إيو أفرتان عرورا غلوف بلاران وعيدا مدا قميسيغ إيتوبيا يكو قادين ديغان كاللو يقانو ببور أو كاترسان galbeedka dalkaasi suudaanta koonfureed ayaa waxa ay ku soo furteen ciidamada weeyaanuhu kontan iyo 3 kamid ah caruurti ay afduurteen maleeshiyaadka qoomiyadda murluhu warku waxa uu sheegayaa in dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan ku dhawaad 10,000 oo askari oo adeegsanaya taangiyada dagaalka diyaaradaha loo yaqaan miigaga iyo waliba kuwa qumaatiga u kaca waxaana isku horimaadiyay kala duwan oo ka dhacay deegaanka Bibor kudintay askar ka tirsan ciidamada gumeysiga Itoobiya taasi oo ugu dambeyntii suura gelisay in ay dib u soo furtaan kontan iyo 3 kamid ah caruurtii ay afduubteen maleeshiyaadka qoomiyadda murluhu dalka Suudaanta Koonfureed ayaa isagu ka gabsaday inuu ka qayb qaato howlgalka ballaaran ee maamulka gumeysiga Itoobiya uu ku doonayo in uu dib ugu soo furto xoolo ka badan 2,200 oo neef oo lo ah iyo 104 caruur ah oo ay isku marka haysteen maleeshiyaadka qoomiyadda murlaha ee ka soo jeeda Suudaanta Koonfureed qoomiyadda murlaha iyo qoomiyadda nuweerka loo yaqaan ayaa waxa ka dhaxay dagaal soo jireen ah waxana sanado badan ay iska direen dad aad u tira badan balse weerarkani dhacay 15 bishii ina dhaaftay ee Abriil ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu badanaa ee ku dhacay qoomiyadda Nuweerka ee degtay ismaamulka Gambeelaha qoomiyadda Nuweerka ayaana wali waxa ay ka soo kabsan laadahay khasaarihii ka gaaray duulaankaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyada qoomiyadda loo yaqaan Murlaha ee ka soo duushay Suudaanta Koonfureed maamulka weeyaanaha ayaa bilaabay gulufkaasi ballaaran ee ay dib ugu soo furanayaan xoolaha tirada badan iyo dadka laga afduubtay kadib markii uu fashilmay kulan labada dal ku dhaxmaray mas'uuliyiinka kala socotay xadka ay labadaasi dal wadaagaan haatan xukuumadda weeyaanuhu ay wali guluf xoogan ugu jirtaa sidii ay dib ugu soo furan lahayd baaqiga caruurta ka maqan iyo xoolaha tirada badan wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa waxa ay sheegayaan in qoomiyadda loo yaqaan Konso oo ka tirsan qoomiyadka shucuubta Koonfureed ay bilaabeen kacdoon dadweyne oo ay kaga soo horjeedaan maamulka cunsuriga ah ee jabhada TPLF warbixinta warkaasina waxa ay noo haya Axmed Cabdullaahi warka geelayna caasimada gumeysiga Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegay inuu kacdoon aad u weyn uu ka bilaabay dadweynaha ka soo jeeda qoomiyadda Konso ee degta gobolka loo yaqaan shucuubta Koonfureed warkan oo aan ka helayno lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ay qoomiyaddu bilowday kacdoon aad u xoog badan oo ay kaga soo horjeedo taliska macaanka ee weeyaanaha asiro warku tilmaamayo dadweynaha aad u caraysan oo u dhashay qoomiyadda Konso ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn waxayna bilaabeen mudaharaad rabshado wata iyagoo ku dhawaaqay erayo ka dhana taliska TPLF ee xoogga ku haysta talada waddankaasi Itoobiya kacdoonka qoomiyadda Konso ayaa xoojinaya kacdoonaad u badan oo qaybaha waddanka ka socday sida Oromia, Tigray, Gambela, Benishangul iyo waddanka Ugaado iyo inta la xasuusto uu ka socday kacdoonaad u fara badan kacdoonka qoomiyadda Konso ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidanka gumeysigu ay xidhay iyo dil iyo jiridil u geysteen dad shacab ku nool waddankaasi ayna dadka caraysan ee qoomiyadu xabsiyada gobolkooda xoog uga soo daayeen 47 qof oo ka mid ah shacabkii la qafaashay dadka shacabka ee qoomiyadda Konso ayaa sheegay inay kacdoonka sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka gaarayaan guusha oo ay ku sheegeen inay xornimo gaarsiinayaan dadkooda iyo dalkooda.
محسن أحمد عبد الله قطب كاسي أيا جبي هامبا وقدم بيا ورك عويس نما إلى ستيفيا خيارته وذا نجلا سعتاي تن يا ورك من الله مذا إنتان سوي معنا إنه في أمان الله. سنة قبل حسن داو ويا شقي ما هي قدرت المدراء وهم كلا سعرتين دعوة إلى يستيبي أنسي بذلك الله قيمه كلا يعوى يسلم دعوة أن نتيبي كترك الله ciidan ka xoog dalka ogaadeenya waa dal jiraha u taayan danaha shacabkooda waa difaaca dalka hooyo xooga dalka ogaadeenya barnaamij xisaab badan oo tahana ayaa waxa si joogta ah uga bixin doona ila STV barnaamijkaasi ayaa waxa marti ku noqon doona ambasadorka wadanka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dakar ee caasimadda wadanka Senegal waa ambasador Maxamed Hussein Abu Bakar Barra oo ku magacdeer awliyo barnaamijka koobaad oo caawa aanu soo qaadanaynaa ayaa wuxuu ku saabsan yahay asal ahaan halkay soomaalidu kasoo jeeday iyo weynaha marxaladii ay soo mareen barnaamijkaasi waxa uu ku dhici doonaa qaab waraysiya waxaana idinla socodsiin doonaa aniga askari cabdulaahi tadaaw shawcan. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتي معنا ونكسن دا وضياشا قيمها هي قادرين تنبضر ومركز تغطنا قرص عوطان بكسر نواذها برنامج جاني تضباد لها ورئيسية دا إليس تي في دا وضيان وحا مانتا برنامج جانا ورئيسية دا إليس مرتين نوا أمباسادور محمد حسين أوكم غير أوليو دا وضيان وحا في ريا برنامج كرمانتا إن أنكو قادا ديجي دونا برنامج فربضان أوكو سابسانا arrimaha Soomaaliya iyo walibana dawladaha dariska ee ambassador ku soo dhawow markii hore ee LSTV aadad mahadsantahay adiga askari iyo telefishinka LSTV bawaadin mahad qalinaya askari sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nooga aqbashay codsiganaga ahaa in aad LSTV na gala qayb gasho kaas oo walibana muddo iyo process noo qaatay waxaanu ku leenahay ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ba حفيزك إلى إس تي في مجلد النيروبي. هذه يا بعض ما تنتهي وحن في لا يا دتك وحلي أنت بدل إني سنقول لكن و تلفزيون كده حي أنت هالجمياش حرن مدون كا حركات كمارك تي دقرقة قبل مدون كردن وتلفزيون كل تاريخ عدو جسوي شرينكا جونكا توبي انت عزوجير وكساري قطكا وأنا إذا كوه هم بليينا يا إنا نان سديبين رجعنا بدنا واحد اللي يراه ذا واحد definition كده ماشي وقدام بيسا واحد قوي هاي أتكيسنك مركا أديك يو تلفزيون كا إليس أو حرمي هسه إيم بدن عن كوبو غضي أما لندن هن نقطه أما دونك ما إليس كلا هن نقطه با وحنا إذا كوه هم بليينا يا at casing kina dheeraadka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad ilaays iyo guud ahaan ba inta halganka iyo sharafta jacayl ba aad bogaadin aad u siisay en doktor waxa tahay siyaasi Soomaaliyeed waxa tahay hadana safiirka Soomaaliya ee galbeedka Afrika dawladda Faro oo kamid ah waxaan filayaa taariikh fara badan oo Soomaaliyeed in lagu ugu imanayo bal waxaan ku weydiinayaa su'aasha ugu horeysa dadka Soomaaliyeed asal ahaan halkii ay ka soo jeedeen in aad barsi kooban inaga oo maanta wareysigeena ilaa waqtigan la joogo aan rajaynayna inaan ku falanqayno dhinaca askariga aan kula kaftame dhinaca koonfurta waxa ku badan talyaaniga aad u tagaan ninkii laba jeer container baasta keenaba wuxuu yiraahdaa doktor Hewer Baale yiraahdaa marka aan horta doktor ma ahi aqoonteedu waa international relationship marka waxa weeye walaale buuggan ayaad waxaad moodaa inaad isbaygaraysay oo intii aan ka hadlaynay oo la yiraahdo ilaahayna uga mahadnaqayo 12 sano ayaan aruurinayay oo maalintii Cali Maxamed Geedi
إيوه عبد الله يوسف الله هو نحرس تمدح وين عبد الله يوسف أي لحظة شير مشان شير بقى هاد توبي إسك جدا بنخذين أنت إسخلافين مركز دم بسوين مسفين أيوة نسلها لأن ديارات أوضة صاري ما أنت عصير ما قبل يسوي صور دعوة واحد يرى الله يستياش إسا يستيان إستا قرن ولا بوح ليه هالجماعة قفل من وح ليه قفل يكسده مركز دنا عن واحد وجهي دوا سيد عبد الله حسن دنا عن وانوت وتقبه وواحد ليه هاي سوغانت iyo qoraalka labadaba waa lagu faanaa oo suugaanta inta aan tirin waxa jira go'd badan oo la ma aragtay dadka kacinayo oo lagu faano marka buugan ayaan markaas magacaas ay ugu soo dhaco la yiraado la haystayaasha is haysta ayaan haysta iyaga waa la haysta dhaxdadana waa is haystaan shacabkana iyaga haysta marka markii aan ka dhex gabal waxaan jiclaasi ay hordo marka la is haystayaasha is haysto kale iyo xiyaafar bandadku is waxa laga yaabaa inay dhahdaan ninka noocaan iyo waxa badan ka soo tiibida laga daawaday bal waxaan loona background-kaaga in aad xogaa noo taabato waxa ku taabanaya magacdi tii hore aan askariyo ku dhameeyo marka waxa ku jiray buugani waxa la yiraahdaa inta waa 12 tuduc tobanka tuduc ugu horeeya waa halgankii taariikhda Soomaaliya dhalka wadanka iyo wadaniga burburka na waxa la yiraahdaa taariikhda Soomaaliya dhalka wadanka iyo wadaniga 12 tuduc ugu horeeya wuxuu ka bilaabanaya nabi nuux nabi nuux waxa loo yaqaan aadamki yara nabi aadan kaleey salaatu salaam waxa la yiraahdaa ummadu markay baabaday hadana waxa ka soo farcantay nabi nuux sidaad la socoto waa tii la harqiyo biya lagu harqiyay marka afar ba ka harto afartii anagu aqoontayda aniga kushiti ayaan ka nahay kushiti ilaa iyo 2016 ka ayaan intensive course yar wacyi gelin ummada Soomaaliyeed ilaa ilaahay markuu jannada ka sheekeyo cadaabta markuu ka sheekeyo jannada ka daba mariya naxariista ilaahay si aan looga quusan marka soo marka tarabto inaad ummadu wax u sheegto ummadu waxay ahaan jirtay habu dhaqankoodi sharaftoodi gobnimadoodi ayaad ka soo sheekeynaysa in markii uu yimid ragii sahmiyayaashi reer Yurub ay yimaadeen waxa way gaalka wax la sameen jiray koobkiisa waa la jabin jiray ciid baa lagu shub jiray ama qaadaal dhig jiray ama waa laga jabin jiray iyadoo laga faanayo maanta waxaad ogtahay nin walba in 2 NGO yar sameysto islaan kala qaloocan oo over 80 70s ah oo retirement uu si uu sharaf ugu helo iskula masuuraya marka waxa way ummada Soomaaliya aniga aragtideeda waxaanu ka nimid kushitiga waxa jira marka hab Soomaalida loo burburiyay oo islaamka waxa way wardadii oo gurmada gadiigan dehane gaal iyo islaam gulug ugu jiro go'aan iyo shuruuc garwadeen halyay dastuurkiisa gadan geesi biro u dira u daya gumaystuhu ka baqanamad lagu gamiyo guushan ahantiya yaani waxan markaan lahaa waxan ka waday islaamku intuu noo dhibay gaaladu nooma dhibin sababtu tahay dad waxa kuugu daran baa Soomaalida hore dhigi jirtay ninkii waxa weeye nin aad jacayshay kuugu dira bal ka waran ninka Soomaaliga aabihiis raba inuu ku jannada tago dadku waxay ahaayeen dad isku mid ah marka waxaad moodaa bariyahan dambe in carabta naloo leexiyay oo la leeyahay anagu carab baan nahay af Soomaaliga la luminayo culture-kii la luminayo la waxaynayo ilaaba ay gaartay askariyo in la yiraahdo nimba gabar u dhaglatay war gabadhii aaba magac ma bixiso may wallahi niman baa igu maqano acraabiyinta nimanka reer baadiyaha ayaa magac u soo u doorayo markaas wuxuu leeyahay maalin dambe oniga gabadhii magac waa loo keenay hayo magaceed najul najwa la yiraahdo gabadhii waa weynato shaah in loo dirsado al rabaa Soomaalidu adeer nadisna dis dhalay biye ii keen baa la leeyahay najul najwa la wakaro moogta marka duulimaad dheer baa ku jiro inagu qolo kasto nahay islaamka waxa weeye madiinana waa ugu horeeyay makana waxa weeye nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu salaam saylaabuu ka soo dagay waxa haaji afqalloox gabagisi markii inta western ku dhabarka noo jeediyeen mareekan iyo ingiriis ay dhabarka noo jeediyeen cabdirashid cali sharmaankay allah uu naxristay aadan abdullah usmaan ay raashi aadeen ayaa carabti waxay tiri dadkii diinta ka baxeen haaji afqalloox gabay buu tiriyo wuxuu leeyahay iimaanku waa nagasal iyo saami iyo khayre socotii risaalo ku yimid aradka soomaali saxaabadii rasuulka wado calayhi salaatu salaam saylaabay timi 70,000 kufaar ka badan yaa soo dago yimid 73 sano abdu sabi ma gaaleena sababtu maaha lacag saayid iyo ceel saliid badan
waxa marka islaamnimadu ku faanay marka nabigu lahaa kaleey salaam salaam marka ka ma baxdeen ehelkaaga iga bixiye madiina iyadoo gaarin ba islaamku seelac u yib marka culture kiiba la kala jiidanaya kanaad uga dhargi doonta yaani backgroundki Soomaalidu halkay ka soo jeedo iyo markii aan ka shaqeyno laakiin inaku waxaan ahayn dad muslimna sharaf leh qabl afar jeer ayaa afar revolution oo la taaban karo oo ummada Soomaali ay wax ku noqotay ayaa Soomaaliya soo maray kii ugu horeeyay wuxuu ah Axmed Guray wuxuu gaarsiiyay buurta la yiraahdo Kafa waxa kaalmayn jiray oo gacan ka heli jiray turkishka turkishku markay barbaray iyo ka dhiseen masajidada ayaa waxa la yiri waxay dhacayaan wadankii markaas uu xogaa turkishki meesha ka saaray turkishki markuu meesha ka baxayna portugiis iyo waad ogteen ayaa markaas iyo gaalo dhan baa soo kaalmeeyay ethiopiaanki waati la jabiyay Axmed Guri ka bacdina waxa dhacay halganki dheeraa ee 20 sano ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan walla socotiin deenin globalize oo buugan qaybta aan ku leeyahay gabayga gabay awoodiga uu ku jabayo Sayid Cabdulla Xasan awoogii ayaa ku tiri oo gabayadii yaani geelayga meel lagu dhiciyo oodan geyn maayo labada ilmaadeerada eega karmaayo lafa aadan nimanka laba aadan nimanka jiraan arxan bi imaay yaani laba aadan nimanka jiro jahil aseega geela jowla ariga jirteen cuqubada isjiida jaahirka ka timid iyo biya suur la kala jeesta saddex asha ka bacdi ayaa diyaaradii ingiriiska ee Afrika iyo Aasiya ba diyaaradii ugu horeysay lagu weeraray ayaa loo diray markaas waa kan uu sayid ku leeyahay codmaadi duulaya cadanka soo degay adiguba aqlaadeeda arar maxaa dhaama awoogay aniga dadka aan ka dhashay bay iyo bari baa la kala yiraahda anigu gobolka dhex gobolada dhaxan ku noolahay oo ku dhashay oo la yiraahdo meel yiraah xiraale oo dhaxaysa caabuda iyo dhuusamreeb dadka kalena waxay ku dhasheen dhinacaan defo iyo ilaa iyo luuq iyo halkaas marka bay iyo bari baa la kala yiraahda sayidka jabiyay anoo colaad yar oo jufa niica u qaba ayaa waxaan tagay Western waxaan u tagay British Library waxaan akhriyay aqoontii halkankii ninka uu sameeyay anigoo markaa aan garanayo yaani laba colaadood u qaba dhinaca diiniga oo yaani propaganda laga sameeyay oo la yiraahdo Sayid Cabdulla Xasan Sheikh Weys isagaa dilay oo ay nimankaan hadda gadaal ka soo baxay ay qaadiriyada iyo saalixiyada isku diri jireen oo colaada u qabo oo Sayid Kuro aska markay daraawishtiisu ay Sayid Cabdulla Xasan ay Sheikh Weys ay ka gubeen madrasadiisi la leeyahay iyaga isaga ku diray laakiin uu yiri maanta ugu dambeysa daraawish magacid oo yaani uu ka hadlayo yaani uu anoo labada colaadood qaba ayaan Western ka tagay British Library gaan tagay Department of African Slavery Horn of Africa tagay ayaan akhriyay waxaan arkay buugaagti waxaan dib u raacay marka gabayadiisi waxaan ogaaday nin cilmi nafsiga ku dheeraado oo haliyay aho atore tolwaayo oo Soomaali hadii uu san jiri lahayn ba 20 sano sidii la raba laga qaadi lahaa oo sidii ku soo bilaabay markuu barbaro ku soo noqday maandhow adigu yaad ahayd magaca baadari ilmo uu wato adeer aniga awal masahada hadda magaca John awalna Maxamed ilaahay uu tusbixii inta ku dhiftay baadarigi ayuu wuxuu yiri ilaahay maanta jihadka intaas aan ka kara alcaf iimaan guddidii heshiise golaato raadde sare gododada dhulkeenu habeenkay gilgilate guddidii heshiise golaato raadde sare talatooyin ama geeri aakhiro ama guushanololeed taladay ku gooyin ama geeri aakhiro ama guushanololeed yani iimaanka inta ugu yar لانه هدي لا يوحو كليه ولا تقتلوا ولا تقتلوا نفس ولا تقتلوا بيديكم الا تهلكت ان النفط هذا هلكته ما اها انت هلكان جومكياتا تكتو ان اتراده كينيا لا ديرريا ادو وان انديفيدوال ما اها دغال كوينت بلان يا استراتيجي بلان الله تي ما دموكته marka
markaan gabayadii si arkay hadaan waayo calaalnay nashiro tan iyo Nairobi miya waayo nurki aliye nabiga jahis yani markaas ay waxay noqotay inaan qoro bugan wali ma soo bixin London iyo iyo America Ingiriiska iyo America mid inaan ku soo bandhigaan rabaa shidii ilaahay madaafurkiisa ee rabalaanka markuu naga baxo bishaan June markii ay dhamaato July bi idinillaahil kariim ilaahayna wuxuu ma hadalnay inaan ku keeno mar qaar rag saaxiibada ah oo koobiga ugu horeeyo halka xaba markay arkay waxa la yiraahdo ninkan meesha ka saar marka waxaan ku yiri colaadii jufaniic dahayd oo qoyska ahayd ba igu keen jirtee bal mid aan globalayska fiiriya marka لا تكاسنا أيوة سجن السويدي كبعد واحد بالوضع SYL SYL واحد جيسي إك وهكذا وضياش قيمها هي قدرتها مدر وقيمتي كبالتها فيها دي أنجلت بمنوها قيمها صوص على هي برامج دينا هي قد عوضو تانا مكرد بوضو تان حالتها وكتب ورم ايو مصدر أوليو حالتنا أن اللحن نكاس ايو كارمي سورة دا يجيجي نواه دن وقري برواق وقصي وبدرولي جيجي نواه دن وقري برواق وقصي وبدرولي وقوبا وعانو جاران سليديو نفت الله قال ضايي وقوبا وعانو جاران سليديو نفت الله قال ضايي هدان جار كالغا قبان ونقاس اسرا ديرين قباني موصي ديبا لغو قاري كاريا هدان جار كالغا قبان ونقاس اسرا ديرين قباني موصي ديبا لغو قاري كاريا godad malab ku jifa boni loga digayo yumadenu gurata godad malab ku jifa goni loga digayo yumadenu gurata wagoba waano galalkiyo sarmantiyo dirtu kama gabowde وقوبا وعانو قلولك يو سرمانتي يو ديرتو كما قبو دي هدان كاركا لغا قبان ونقاس اسرا ديرين قباني موصي ديبا لغو قاري كاريا هدان كاركا لغا قبان ونقاس اسرا ديرين قباني موصي ديبا لغو قاري كاريا قباني موصي ديبا لغو قاري كاريا لنتاسي هدي انكرت بنوهتا وضياشا فيما هيا قدريتا مضرو كارمه سوغانتا عواسي مضا عاوه الى استيبي كترق شايها قما وعندما يصور دواتان برنامج ومرنا بعد الناس عدتين دورا وليهن كامل حسن برنامج كاسي يا وحاقو سألككو هيا حالتها أبارها هي وليبنا دوفا مضي كتعي ودن كاسي إثوبيا هي وليبنا ودن كأغاني هي أخوي إثوبيا دوني ستو وحا عدن تاسي بابر صعبا جبهة تي بي ألافة وكنت باندريسا شك يلواتن بلدي كسوري في مكي أي مجيز حيا مريانا طلب عصيكة وطي برنامج كاسي و ألف أقاساً إيا وصورتها ونكسن كوني كالف أقاساً روحي توبيا أرحن موديو سومادن أرق أفضي ديجين أفضي ديجين روحي توبيا أرحن موديو
kulanti waan oo wanaagsan idin lahaan tiin baa khiyaarta hawada naga socotay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsanayno masiibada bini'aadamnimo ee ka taagan dalkaasi Ethiopia iyo diyaar garowga xusku sheega 25 guurada waxa lagu yeero haya gimbod ruuxi Ethiopia arxan moodayo Soomaadan arag ahaday digeen ahaday digeen kooxda haysa talada dalkaasi Ethiopia waa koox xarfaan ah oo ku xeel dheer tabinta iyo baahinta wararka been abuurka ah iyo dacaayadaha raqiiska ah ay ku marin habaabinayaan ra'yo la'aanka kooxdan ayaa mar walba waxa ay sheegtaa barwaaqo iyo horumar iyo kobac dhaqaale oo guud ahaan dalkaasi Ethiopia ka hana qaaday waxa sidoo kale ay sheegaan inay gaareen guulo kala duwan oo dhinaca warshadeynta iyo waliba beeraha dalkaasi Ethiopia la xiriira sidoo kale kooxdan waxa ay mar walba sheegtaa in dalka Ethiopia uu yahay dal kobaca dhaqaalihiisu uu xawli ku socdo kana mid noqon doona dalalka dhaqaalahoodu uu dhexdhexaad ka yahay ee dunida waxaanay sidoo kale ku faanaan horumar dhinaca ammaanka ah iyada oo ay sheegaan in guud ahaanba dalkaasi Ethiopia uu ka nabadgalay kana badbaaday dagaalada ka holcaya dalalka dariska la'ad dalkaasi Ethiopia waa sida ay hadalka u dhigaane kooxdan ayaa dacaayadaha iyo propagandada joogtada ah ee ay faafiyaan waxa ay u gudbiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Ethiopia xataa kuwa gudaha dalkaasi jooga sidoo kale beesha caalamka ayay u gudbiyaan dacaayadaha si raqiiska waxaana si aan loo ogaanin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Ethiopia ay sortaageen in dalkaasi ay galaan saxaafadda adduunka hay'adaha gargaarka iyo waliba NGO-yada caalamiga ah balse waxa kooxdani ka dahsoon ah oo meeshaba ay ka saareen in maanta dunidan casriga ah tiknoolajiyadana loo adeegsanayo ay bannaanka soo dhigayso dacaayadaha iyo beenta ay mar walba faafinayaan iyada oo tiknoolajiyadu sidoo kale ay sahlayso in la ogaado xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Ethiopia sida aynu wada ogsoonahay waxa dalkaasi Ethiopia ku dhibaataysan dad gaaraya ku dhawaad 40 milyan oo qof oo ah kala badh dalka dadkaasi Ethiopia waxaana dadkan ee shacabka ah ay yihiin kuwa ay isugu darmadeen abaaro riiq dheera ku reebay iyo sidoo kale fatahada haatan iyadu dalkaasi aafada ku noqotay maamulka gumaysiga Ethiopia gabi ahaanba wuxuu isku dayaa in uu dabool ka saaro qaryana xaqiiqda dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo sidoo kale fatahada daadadka ka dhashay waxaana ay doonayaan mar walba in ay bannaanka soo dhigaan wax ka duwan dhibaatada dalkaasi Ethiopia ka jirta ruuxi Ethiopia arxan moodayo Soomaadan arag ahaday digeen ahaday digeen maamulka wayaanuhu waxay isku dayaan in ay qariyaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Ethiopia haddii se aan mid mid u kala qaadno dhibaatooyinka haatan ka taagan gobolada kala duwan ee dalkaasi Ethiopia qoomiyadda oromada deegaan badan oo ka tirsan gaar ahaan deegaanka Bale iyo waliba deegaamada ku xiran waxa ku nool geedaha dushooda kumanaan dad oromo ah kuwaasi oo magaalooyinkii ay deganaayeen ay daadadku qaadeen shacabka oromada ayaana helin wax gurmad ama gargaar bini'aadamnimo aan nooc uu dooniba ha noqdee sidoo kale ma aanay helin wax daryeel caafimaad waxana warku uu sheegayaa sida ay faafiyeen qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Bale in kumanaan dad oo ay qarka u saaran yihiin in ay u dhintaan gaajo iyo la'aanta daryeel caafimaad maamulka wayaanaha ayaa waxa isagu uu ka gaabsaday gabi ahaanba in uu ka jawaabo dhibaatada haysata deegaamada ay fatahaduhu ku dhufteen gaar ahaan dhulka oromada iyo waliba dhulka loo yaqaano shucuubta koonfureed iyo sidoo kale Benishangul Gumus deegaamadaasi dhammaantoodna waxa ay haatan noqdeen kuwa ay aafeeyeen daadadka iyo waliba roobabka lixaad kale ee toddobaadyadii ugu dambeeyay dalkaasi sida joogtada ah uga jiray dhulka oromada ayaa waxa uu yahay meelaha ugu badan ee haatan hay'adaha gargaarku ay qaylo dhaanta ka muujinayaan balse maamulka wayaanaha
ayaa afka cadta ka saaray waxana ay sheegeen in wax dhibaato ah gabi ahaanba aanay ka jirin dhulka oromada waxana ay sheegeen in shacabka gobolkaasi ku dhaqan ay yihiin kuwo haatan iyagu beeranaya beerahooda sidoo kalena higsanaya horumar ballaaran waxayna meesha ka saareen xaqiiqda dhabta ah ee dadka deegaanku ay soo tabinayaan taasi oo sheegaysa in dad ciidaasi ka badan ama kumanaan qof ahi ay qarka u saaran yihiin in ay u geeriyoodaan gaajo iyo la'aanta daryeel caafimaad shacabka oromada ah ayaa isagu indhowaale waxa uu kula jiray dalkaasi Itoobiya kacdoon ka dhana maamulka wayaanaha waxaana maamulka wayaanaha uu u muuqdaa mid kaga argoosanaya shacabka oromada dhinaca fatahaadda iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ku habsaday oo uu doonayo in aan looga gargaarin hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ururada gargaarka ayaa iyaga naftirkooda waxa ay awoodi la'yihiin in ay gaadhaan meelaha ay mashaqadu ka taagan tahay dhinaca iyo dhulka loo yaqaan Binishaangulka ayaa waxa isagana ka taagan dhibaato lixaad leh oo ka dhalatay deegaamo badan oo ay ku dhufteen daadad kadib markii ay fatiheen webiyada iyo togagii dhulkaasi marayay deegaamo fara badan ayaa waxa lagu soo warramayaa in ay qaadeen biyaha kasoo fatahay webiyada dhulkaasi mara waxaana xogtu ay sheegaysaa in kumanaan qof ay isaga barakaceen gebi ahaanba deegaamadii ay ku noolaayeen maamulka wayaanaha ayaan isagu gebi ahaanba waxba kasoo qaadin mashaqada ka taagan deegaanka Binishaangul Gumus halkaasi oo sida warka aanu ku helayno lagana soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah ay dad badani qarka u saaran yihiin hoy la'aan sidoo kalena aanay jirin kumanaan kale oo dad ah wax ay ku sii noolaadaan haddii aan gurmo degdeg ah la gaarsiinin dhinaca waddanka Ogaadeenya oo isaguna kaalinta saddexaad ka gelaya mashaqooyinka ka taagan dhinaca iyo gobolka Shiniire iyo weliba gobolka Faafan waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca bini'aadamnimada waxaana ka dhashay roobabkii ugu dambeeyay ka da'ay deegaamadaasi mashaqo ay ka mid yihiin in daadad ay qaadaan dad iyo duuyo tiro badan sidoo kalena ay ka dhashaan xanuunada daacuunka iyo maleeriyada mana jiro dadkaasi ilaa iyo haatan wax ka soo warramay dhibaatada ay la kulmeen kana soo gaadhay fatahaadda iyo weliba roobabkii lixaad kale ahaa ee deegaankaasi ka da'ay maamulka magaalada Jigjiga ee wayaanuhu uu samaystay iyo kan Addis Ababa ayaa si isku mid ah waxa ay u qarinayaan dhibaatooyinka ka taagan waddanka Ogaadeenya waxaana ay sheegaan in horumar iyo barwaaqayn ay ka socoto waddanka Ogaadeenya balse xaqiiqda markii laga hadlo waxa waddanka Ogaadeenya qaybihiisa kala duwan haatan ka jira masiibo bini'aadamnimo oo ay waajib tahay in loogu gargaaro dadka ay halakaysay hay'adaha gargaarka warbaahinta iyo sidoo kale hay'adaha kale ee caalamiga ah ayaa gabi ahaanba waxaa ka mamnuuca in ay cagta saaraan waddanka Ogaadeenya gobolka Axmarada oo isna ka mid a meelaha dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin roobabka lixaad kalena ay ka da'een ayaa lagu soo warramayaa in deegaamo dhan ay dhulkii la go'een halkaasi oo dad tiro badan ay waxyeelo ka soo gaadhay gobolka Axmarada oo isagu ah mid ka mid a gobollada dhulbeereedka ugu badan ee dalkaasi Itoobiya uu ku yaallo ayaa waxa uu u nugul yahay daadadka iyo fatahaadaha waxaana warku uu sheegayaa in deegaamada go'ay aanay jirin cid u gurmatay dadkii ku noolaa sidoo kalena lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dadkii ku noolaa deegaamada hoos u dumay ee dhulka Axmarada guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya dhibaatooyinka ka jira ayaa waxaa haatan ugu ba'an dadka ay aafeeyeen daadadka iyo weliba fatahaadaha kala duwan ee ka dhashay roobabka maamulka wayaanaha ayaana isagu gebi ahaanba waxa uu hoos u dhigay waxba kama jiraanna ku tilmaamay dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Itoobiya Getachew Reda oo ah wasiirka xiriirka dalkaasi Itoobiya ee inta badan saxaafadda la hadla ayaa isagu dhowaana waxa uu jiraa idoo uu kaga warramayay guud ahaanba dhibaatooyinka dalkaasi Itoobiya ka jira Getachew Reda waxa uu sheegay in Itoobiya aanay jirin wax dhib ah oo ka jira fatahaado ma jiraan abaarihiina waa laga soo gudbay oo weli waxaanu ku guda jiraa ayaa uu ku doodayaa
إن الضدك الديف تودي أي حيث أن نقودنا سيدو كلا وحاو كدودة يا إن فتهادها يولي بحروب كالليحات كلا إد أي لباتوينكا أي جيستين أيهين كوا آد ويرميلها قارنا وحابا وشاقي إن وحدب أه أن وكاتشرين إساقو أرهمها سيكاها اللينا كي تحشو ريضا بلهدا أي نو ودا دا ونو يجد زناب زكاي ما زناب أي طبق بتم بتلي بجيجانا بدريدوا بمجمع راكاي تقاطو جي كفتانيا نبريور يا بقرف أدقو جي كفتانيا نبري كماستكيا وزيلة لغن بيا كاوي لدرقو مجرو بركاتا تلقاكي وج مدرقن دال لباتو بتلي كتمو جاكاوي تنفنو يا درينج يتفاسس قرباروج لمكفت የሚያስችሉ አስቀድመ ዝግጅቶች መደረግ አለባቸው በጣም ቨልነራብል የሆኑ በጣም ለአደጋ ተጋላጭ የሆኑ አካባቢዎች ሰው ተንቀሳቅሶ ወደ ተሻለ አካባቢዎች ሊሄድ የሚችልበት ስራ መሰራት አለበት በተወሰነ መልኩ ስራው ተጀምሯል ግን ጎርፍ ከአንላክ ድርቅ ከድርቅ በከፋ መልኩ ቶሎ ማከለ ዝግጅት ቢደረግ ማይቀሩ አደጋዎች ይኖርታል ከድንገተኝነት ጋር ተያይዞ የሚፈጠር አደጋ ቀደም እንዳላችሁት በስምጥ ሸለቆ አካባቢዎችም ላይ በተወሰነት ከምስራቅ ሀገራችን ፍለትሬዶዋ ከጅጅጋ በተጨማሪ አሁን በደቡብ ምስራቅ አካባቢ እንደዚሁ ከፍተኛ ጉዳት የግድ ዝናብ ዘካይ መዝነብ አይተበቅበትም በተለይ በጅጅጋና በድሬዳዋ በመጀመሪያ ካይ ጥቃቱ እጅግ ከፍተኛ ነበር የወር የጎርፍ አደጋው እጅግ ከፍተኛ ነበር ከማስተቀያ በዘለለ ግን በየአካባቢ ሊደረጉ የሚችሉ በርካታ ተልካቂዎች መደረግ እንዳለባቸው በተለይ ከተሞች አካባቢ ተፈኑ የድሬኔጅ የተፋሰስ ጉድጓዶች ለመክፈት የሚያስችሉ አስቀድመ ዝግጅቶች መደረግ አለባቸው በጣም ቨልነራብል የሆኑ በጣም ለአደጋ ተጋላጭ የሆኑ አካባቢዎች ሰው ተንቀሳቅሶ ወደ ተሻለ አካባቢዎች ሊሄድ የሚችልበት ስራ መሰራት አለበት በተወሰነ መልኩ ስራው ተጀምሯል ሩሂ ኢትዮጵያ አርሐን ሙዳዩ ሶማላን አራክ አሃዴ ዲገን አሃዴ ዲገን sida aad wada daawanaysan geetaacho reerada waxa uu ku doodayaa in dhibaatooyinka jirta ay tahay mid aad u yar marka la fiiriyo meelaha ugu daran waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin inta u dhaxaysa ama aagaga deegaamada u dhaxaya jigjiga iyo magaalada Dirdhabe kuwaas oo uu sheegay iyaga naftirkooda xog dhab ah in aanu ka haynin waxa sidoo kale uu ku doodayaa in waxa ka jira deegaamadaasi aanay ahayn wax warbaahintu ay boonboonayso sidoo kale waxa uu ku doodayaa in barwaaqada iyo nimcada taala dadkii laga qariyay ee ay sheegayaan mar walba dhibaato iyo balaayo aan jirin hadaba iyadoo sidaasi ay tahay maamulka wayaanahuna oo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee dalkaasi ka jirta uu qarinayo ayaa waxa loo diyaar garoobayaa waxa lagu yiri 20 gimbood oo hadii uusan Ilaahay ma hadhin ay wayaanuhu u dabaaldegayaan maalinka bari ah 20 gimbood waxa gabi ahaanba dalkaasi Itoobiya ka socda ololaha la doonayo in lagu qabto guud ahaan waxa loo diyaariyay lacag ka badan 120 bilyan oo lacagta dalkaasi Itoobiya ah taasi oo ah lacagta ku baxaysa oo kaliya magaalada Addis Ababa iyo waliba nawaaxigeeda ismaamulada kala duwan ee hoostaga maamulka gumeysiga Itoobiya ayaa sidoo kale iyaguna kala bar miisaaniyadooda sanadkan waxa ay u diyaariyeen waxa lagu yeero dabaaldegga gimbooda 7 taas gimbooda 20 aan iraahdee waxana ay wadaan ololayaal ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba maamulada ay ku wargelinayaan in ay isugu soo baxaan maalinta 20ka gimbooda waxa dadka qaybihiisa kala duwan ay haatan tababaro uga fureen xarumaha maamulada kala duwan sidoo kale waxa la wadaa abaabulo kala duwan oo ciyaal iskuulka iyo waliba shaqaalaha dawladda lagu xareeyay goob gaar ah oo lagu tababarayo kuwaas oo la doonayo in ay ka qayb qaataan waxa loogu yeero 20ka gimbood ruuxi Itoobiya arxan moodayo somalan arag ahaday digeen ahaday digeen haddaba 20ka gimbood ayaa dadka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya qaybaba waxa ay u aragtaasi qoomiyadda Tigreegu waxa ay u aragtaa maalintii horumarka cadaaladda iyo xurriyadda balse
قومية بدن أو كتر سنة قومية كإثيوبيا إكوهوس دولمان مامل كأدي سببا أيا يغو أركا مالين تيو قميسيغا عدالة درهدا حسوق يو حد قدبكا أي كهير غلين دالكاسي إثيوبيا ودن كا أغادينيا أو آه ميلاها رباتدا أغو بدن أي مامل كجبه هدى تي بي ألفك جيستي أيا مامل كا وحا لغو أمري إن من تولو إلا إيو مغالا دا چكتيغا أو آحرون تا مامل كا إن لغو قبتو dabal degyo ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan bulshada ku dhaqan wadanka Ogadeniya waxana ciidamada gumeysiga Ethiopia maleeshiyaadka hawaarinta kuwa booliska loo yaqaan iyo waliba waxa loogu yeero maleeshiyaadka qabaleeyayaashu ay haatan wadaan abaabul ballaaran oo ay doonayaan in dadka degmo kasta ama tuulo kasta iyo waliba gobol kasta ku dhaqan ay si isku mid ah uga qayb qaataan xuska 20ka gibood oo lagu wado 28ka bishan ay ku jirro waa maalin ka dambe in ay ka qabsoonto dalkaasi Ethiopia shacabka reer Ogadeniya ayaa ku qasban in ay ka qayb qaataan xusku sheegasi iyaga oo ogsoon 20ka gibood in ay tahay maalintii xasuuq cadaalad darada iyo waliba gabood falada ugu badan ay dalka Ogadeniya la soo daristay iyada oo gumeysiga Ethiopiana oo ku qasbayo waxaanay doonaynin dadka reer Ogadeniya qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Ogadeniya ayaa iyagu isku dayay in ay ka gaabsadaan balse ciidamada gumeysiga Ethiopia iyo maleeshiyaadkooda ayaa sida warka aanu ku helay waxa ay gelayaan guri kasta iyada oo shaqaalihii ciyaalkii iskuulka iyo guud ahaanba ururadii kala duwanaa ee sida ururada hooyooyinka iyo waliba waalidiinta kale culimada diinka iyo dhalinyarada xogsatada dhamaantood baa lagu wada amray in ay tagaan goobo lagu siinayo tababar si ay uga qayb qaataan maalintaasi cadaalad darada xasuuqa iyo gumaadka ku caanbaxday ee 20ka gimbood qaybaha kala duwan ee dalkaasi Ethiopia ayaa iyaguna sidoo kale waxa ka socda isla abaabulka lagu doonayo in si weyn looga qayb qaato maalinta 20ka gimbood taasi oo dhaqaalaha ku baxaya marka la fiiriyo uu dabooli lahaa baahida malaayiin qof oo Ethiopiana oo macluul gaajo iyo waliba daadadka ku soo fatahay ay si isku mid ah u halakeeyeen 20 milyan oo Ethiopiana ayaa waxa ay u baahan yihiin gurme degdeg ah 6 milyan oo caruur ahna waxa haysan nafaqo darro iyo macluul ba'an iyada oo hay'adaha kala duwan ee gargaarku ay si isku mid ah u sheegeen hadii aan gurme degdeg ah la gaarin dadkaasi in ay u dhiman doonaan gaajo iyo macluul xukuumadda weynaha ayaa iyadoo indhaha ka daboolatay dhibaatooyinkaas oo dhan balaayiin lacagta dalkaasi Ethiopia ana ku bixinaysa 20ka gimbood sidoo kale horey afhayeenkii jabhada TPLF ninkii uu ahaan jiray ayaa waxa isagu naftirkiisu uu ka dayriyay dabaaldega xuska sanad guurada 25aad ee maalinta 20ka gimbood ay weeyaanuhu ugu magacdareen taasi oo uu sheegay in maanta aanay ahayn mid loo dabaaldegi karo isaga oo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan dalka Ethiopia musuqmaasuqa cadaalad darrada eexda iyo weliba dhibaatooyinka kale ee boobka hantida iyo dhaca bulshadu ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa la degay maamulka Addis Ababa ceebna ay ku tahay in dhibkaasi oo dhan oo jira sidaasi loo abaabulo 20ka gimbood waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijkeena gaarka ah ayaanu ku eegaynay masiibada ka tagan dalkaasi Ethiopia iyo abaabulka maalinta gimbood 20 ay ugu magacdareen intaasii ayaan ku soo afjaraynaa tan iyo mid lamida barnaamijkeena intaan isugu imaanayno waa galad xasan idin la fiyaa maanillaah ruuhi Ethiopia arhan moodayo somadan arag afaday digeen afaday digeen ما بعد الاستيفاء استودنا محمد الامري ما تحسبوا لي لك جوتان